وركي وجود بيا قلبيت كستي هذا ولد جاي كسو مريضة يعني ما ده عاد فوت رضا بدل سكور فديا ما قال هذا عنروفه حوجا عفرتوا هاي سلكة وين إذا هيكون رورنا يانا هيا ده صدق كلاته قدوم يا ما قال هذا دونير وش هاي يعني من ترجع دل في إثيوبيا أي سوين قرب السنة أنا عيدا كعفرتا دقال كاي عندما سمارد وكورجر أنا حوقع عفرترا وما نتر وقيم كيا إذا أنت هسي عنا وين كل حطور ذي دولتها فترة عن كيتوبيا حوقع يا في جنب كوا ذي مقالة عند السبب عاصمة دل كيتوبيا هي دولة يتوبيا شيك تي سرقال كي هو جامين يا إذا جرن كي هو جامين يا ما في جنب كان ينقلب كدياري ونقطة سرقال سريع وكتر سنة عندما تكرهي ضبطها كريت وركينا كم قل دون تان وحا كم ذا مذا وقي يوروب يدرد إثيوبيا أي كشر أي حالات بضع عسا يدو يدرد إثيوبيا لقرا حظ ضيب خلاف قود حيا يجي الصومالية وزير كريم هاد بدأ تلك إثيوبيا يا شعري إلى إثيوبيا ديار جرو يقود دم بيا كوجرتو سوق رعيلا كفطر على كي يدرد إثيوبيا بوليس كي كور كلام قرا ده جيجا أي أنتي آد وترى بدن وما تصومالي ده هل كاسي كدا عي ayo waayay dibadda maysaa xilka Ethiopia dhac weyn ka wadeen dowladanka Soomaalida sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Hassan Sheikh Maxamuud oo tagay maalmada sare ee shalay ahayd wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay safarkiisa uu kaga soo laabtay dalka Eritrea oo warbixiyay wasaaradda gaashaandhigga qabanqaabada iyo diyaaradda iska difaacida duulanka geedka lagu soo gabanay Ethiopia ay ku doonayso biyaha Soomaaliya inay ku qabsato qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna barnaamijka waxa ay kala qaybgalaya saaxiibkay gooni gooni oo soo dhawow waxa tagayna magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia waxaan soo laabanayna galbeedka city ee dowladda Soomaalida iyo goobta ay isku hardinayaan ciidamada Soomaalida iyo afarta dowladda Ethiopia waxay shaacisay sargaalkii ka dambeeyay afgambiga oo wali waxa la yiraahdo hawshii faraha booliska jira iyadoo dowladda Ethiopia ay hawlgallo xoogan ka wada magaalada Addis Ababa gabi ahaanba la doonayo in xididada lagu sibo xoogan doonayo in ay inqilaab ee dalka ay kirdan gabi ahaanna xukunka ay ka faramarojaan ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayuu wayday gudub dawladda Ethiopia ay tuursanayd in qoomiyadda ahmaradu ay wado afgambi ay xoogga faanana dawladda ka dhigay dhaqaale badanna lagu bixinayo dhawaan ay dawladdu sheegtay xoog qurbaha ka yimid iyo gudaha iskaashadaya in ay hawlahan wadaan amniga dalkana ay khalkhal galeen ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu dhowr jeer fariin u diray shacabka Ethiopia ay hadda waxa soo baxday general uu magacaabay Isaac oo TPRF ah inuu afgambiga ka dambeeyay iyo xoogag oromo oo iskaashanay oo qorsheystay in ay biyo xilka kala wareegaan dalka Ethiopia ayagu afka ay u dhigtaan ee gooni xaaladan is soo taraysa haday maanta ay TPRF afgambiga sameeyayso ma laga yaabaa in ay TPRF markaa dalka dib ugu soo noqoto sidoo horta gudaha dalka Ethiopia waxyaabadan kala duwan ka jiro sidaas daraadeed waxaan dhigi karaa afgambiga hadda loo geysanay Abiy Ahmed dhowr mar kala duwan oo ka badbaaday in qoloyin badanaa qorsheynayo een mid waa mid aan ee galbeedka uu ku eedeenayo midna waa mid aan canfarta baashin magleera een amxaarada ay wado midna tigreega ayaa wado marka een uu afgambiga u badan yahay qol walbana si gooni ah u rabtaa in markaas ay wax afgambiso oo qolada kale ay markaas ay kaga hormarto marka Abiy Ahmed een afgambida waxa la sheegay in dad hore oo talyaal ciidan hore kuwa holgabaha saraakiil hore shaqeynaysay kuwa tigreey ah kuwa amxaare ayagoo badan in markaas Abiy Ahmed qaabka lagu afgambila maalinba qorshe cusub la dego marka abiin waxa sheegay inuu la socdo in afgambi in lagu wado dalka Kenya lagu qabtay shirar oo hadda shirarkan lagu qaban rabo in uu ogyahay in aysan hadda aysan sahlanayn in afgambi lagu sameeyo maadaama uu sheegay kontan sano ka hor ayaa ugu dambeysay dalka Ethiopia in la afgambiyo ay dalkaas ay ku yiraahday asagoo warbaahinta la hadla marka waxa dareemaysaa in Abiy Ahmed horta caga uu ku fadhin afgambidana meel kala duwan ay ugu socdaan marka sargaalkan lagu eedeeyay ee Tigreega ah een hadii oromo wax la wadaagay oo leeyahay waxba isla afgambinayna horta een arintaas arag guulaysanaysa ma aha oromo meel ku jirtana waxa shifmaysa waxaan leeyahay sargaalkaas oo fashilmay een meel xun ayuu wax ka bilaabay marka hadda wax afgambinaysid een dadka wax kula afgambinayo yeesan noqon ninka la afgambinayo qoladiisa ama qabiilkiisa yaan ayaga xogta bixima leh ayaga xogta bixinaya ha sababtoo waa suuragal ma aha mar walba waxa way xogta waxa laga helaya een qoladu wax afgambinayso hadii lacal ku jira rag een isku qabiil ayay ninkaasi qasab waa la ogaanaa marka in ceebtaas ay ninkaasi sameeyay haddana waxa leeyahay ninkaasi in waa raadinaysa dawladda Ethiopia laakiin sidoo kale ku heshay way adag tahay oo aan laga yaabo in marka arinka ay tigreega ku jiro oo dadkiisa ku dhex jiro marka Abiy Ahmed in xoolo badan ku socdo afgambiya ku socdo in qallaasa badan oo Afrika uu raajiro oo markaasi dadka caalamkuna ku cadaadinayaan inuu markaas ka waantoobo dhibaatooyinka faraha badan laakiin
maanta mar waxaana warbaahinta waxa la sheegay in Ethiopia ilaa dad fara badan ay baahi u dhimanayaan in millions ilaa wuxuu sida uu sheegay 40 milyan dad ka badan inay baahi u dhimanayso gudaha dalka Ethiopia xaaladu ay adag tahay waxa ka dhacay Ethiopia ka jira markii Ethiopia xaaladeeda jawaarada ku jirta ayuu Axmed Naafgabigiisa waxa laga yaabaa inuu si socon doono bulayn soo socdo ee gooni uu ninkan inqiraabka sameynaya ee waxa la leeyahay waa talistii hore ee military TPLF ee dalka haysatay hadda xilka ma hayaa la ciidanka dhaxdooda laakiin waa nin maartay military ga si dadban ugu jira inkastoo hadda uu kursi ku magacaabay laakiin waa generalada adisa waa hadda degan uu ka mid yahay taliskii hore ee military Ethiopia ah khibrad ciidan buu leeyahay iyo xataa abi axmed kan saraakiishi soo tababartay waa nin qodob duqaan la yiri oo hadda uu gurigi jira dalka inuu qabsado sargaalkani ma laga yaabaa inay dowlad talaab ka qaado TPLF maadaama ay iyaga tigreeg ay nimanka badan isku xidhan yihiin oo tigreega dhaxwada waa inta badan ay xogtooda ay isla socon laga yaabo in ayagu ay soo dirsan yihiin inkana qaraabka samee kadibna deen tigreeg aad dad xilka qabsato tigreeg ahaan maan dabar xamsu galeenaa oo de wadan tigreeg gacanta ku haymayna qonayaan ma laga yaabo TPLF baxsan oo dowladu ka daba tagto inuu iska horimaad kaas ka yimaado aan horta ma sahlanno waa run iska horimaad oo dhici kara laakiin aan hata tigreeg waxa dhici kara ninkan lagu soo eeday afganbiga oo waxa xukun jira wana been waana beegsa lagu hayo nimanka la yiraahdo tigreega ayay u bedeli karaan arrinta laakiin in tigreeg wax afganbinaysa qorsheyn wadana waa ay u badan tahay sababtoo ah tigreega waxay ka waayeen ballanqaadyadii loo sameeyey midna kama helin intii wax markaas abiy axmed ku leeshiyay markii lagu shiray south africa iyo kenya midna uma suuragelin haddana waxaa dhici karto in tigreega ay markaas ninkan asaga inay goonu ahaydo asaga afganbiga oo goonu u raadinayo qoloyin kale la kaashanayna way dhici kartaa oo tigreega aysan waxba kala socon laakiin abiy axmed wuxuu saaran yahay doon doontaasna maray quusi doonta lama garanayo badweynta ay dhexmaraysaa sababtoo ah meel kasta laga soo ataa garay adduunka soo weeraray oo dhahay abiy axmed qaabka wax u wada ma saxsano meel kasta lagu soo horjeeda jahwareer siyaasadeedu galay afrika isku diray waa arkaysaa masar ma arki karto nimankan maxalil etoobiyaanka suudaan kaba daran waa kiyaad shal u tagay oo dhahay war xaalada aan qaboojino xaaladu adag tahay ama dacmusriici waxaa la dhexaadinaa arrimo kale iyo dowladda waxaa la yidhahdaa suudaan oo haddana isku bedela marka nin tiisiba aan gabay oo aan tabar weyne inuu yiraahdo maanta dacmusriici waxaa la dhexaadinaa dowladda suudaan oo wax la yaabo marka abiy axmed wax talad iyo tusaale u haya ma jirto in afganbigana inuu ku socon doono umareyna waqtiga noqotana inuu ku bixi doono ayay u badan tahay ama la xiri doono ama la dili doono ama xukunka si toosa looga afganbi doono middood ayaa dhici doonto abiy axmed gudihiisa ayaa bogto markaas wuxuu ku leeyahay soomaaliya soo xalliya gudaha etoobiya gudaha etoobiya soo xalliya soomaaliya aada seelec lagu hayaa qabsana waxba kama jiro abiy axmed asaga kaa fulaysan oromo inaysan meel tegin asaga og dhibaatada ku socota uu ogyahay jibuuti waa kaa dhahay ka leex arrimaha soomaaliya faraha kala bax soomaaliya ayada xaaladda ku xunta wasiirada tashiraan ay leeyihiin warhalla difaaca soomaaliya oo hadda maanta shiraa inay shalay ay leeyihiin ilaa in la difaaca qarnimada soomaaliya marka xaaladdu meel xun ay maraysaa musabiixi iyo ninka lagu magacaabo abiy axmed basaaxad siyaasadeed ka bixi doonaan dhowaan hadduu leeyahay gooniyow ee galbeedka city ee dowlad deegaanka soomaalida weli laguma kala bixin hawshu way cakiran tahay ciidamada soomaalida iyo kuwa canfartu waxay isku horfadhiyeen maliga duleedka magaalada cundhuufo waxaa hadlay gudoomiyaha dhuun yar oo warbaahinta la hadlay dowlad deegaanka soomaalida ayaa waxa uu sheegay inay milatariga etoobiya ay dagaalka si toosa ugu jiraan uuna sheegi doono dhibaatooyinka ay geysteen iyo hubka ay kaga qayb qaataan iyo sida tooska ay uga garab dagaalameen ciidanka canfarta uu xaqiiqo hayo ayadoo arrintaa la yidhi dowladda etoobiyana si weyn bay uga xanaaqday maamulka deegaankuna way qarinayeen colaadii dee halkaas ka taagnay de warbaahin deegaanku mayna si toosa ay untabin jirin laakiin gudoomiyahan dhawaaqa ka soo yeedhay soo dagaalka weji kale ma bedeli karo horta in Ethiopia lagu eedeeyo ee dhibaatada ay ka wado gobolka City waa wax muhiim ah in gudoomiyahaasi uu hadlo uu sheegay in Ethiopia ay ka barbar dagaalamayso canfarta oo la ogaado oo si toos loo ogaado wax fiican sababtoo arrinta lagu xamanayo Ethiopia waxay ahayd in canfarta marna saanad military siiso marna ka barbar dagaalanto magaalooyinka waaweyn nagu difaacayso marka arrintaas inay dhacday oo marka in gudoomiyahaasi uu hadlay runtana u sheegay maxaa la yiraahdaa dowladda Ethiopia iyo qolo kastaba waa wax wanaagsan warbaahinta inuu la wadaagana waa noo muhiim ayaan dhihi karnaa laakiin waa shakil aan haddii marna canfartaas aysan la jirin etoobiyaanku marnaba ma joogeenba mar hore bixi lahaayeen carada isaga qixi lahaayeen sida haddii maalmihii u dambeeyey buu soo dib guranayeen ugu dambeynta xukuntu waxay ku arureen dhanka iyo maxaa la yidhahdaa canfartu waxay ku arurtay etoobiyaanka calooshooda ku dhex arureen magaalooyinka xataa waa ka baxeen dibugurasha sameeyeen etoobiyaan gadaashooda ayaana ka wada hadlay macnaha kasoo hadlaya leeyihin dagaalana markaa isku abuurayna dib ayaa u noqonaynaa magaalooyinka waa qabsanaynaa saanad military ahaan la siiyo haddii kadib kacdoon ciidamaas ku soo aruurayna waxaasay la wareegayaan laakiin waxaan arkaynaa canfarta xataa dad markaas ka tirsan oo dhahayo afar bilood mishaar maana qaadanin lacagtii anaga aan qaadan jirnay madaxweynaha canfarta wuxuu u wareejiyey
بنك أي محل هذا دجالك الجلجل الصومالي ده مرك حالة ده نو هذاك ما دام عرفت إن باهي أول مرة يعني حالة ده مو أنا سنة دجالك هل جوجي إن دواتا بجرنا وحياة وصصة أنا مخلينا مرك واحد ريم كرتها إثيوبيا يعني إن جذاد إن جوان يسو عن فرتون إن جابر كوجرتو إذا ما إثيوبيا عاونا ينا إن سنة أبا بعدين كنا صومالي ده ينيو بوريس كده شعب كهالكاس دكان إن مرنا بوريس تايكراني أهم سنة هاي دجالك إنه سير وين عندهن حالة بس بدل دون ثنا أهم سنة شدو يا قولي يقول لك البيت كستي أو شيء سو وامد ما أرتاه المودد إنا يما ما حصل صدق ده نقول عدانته وصمارد ده عين كده عين بس مهل كاسي جيم وحين سووا يعني كلية مركل هنا حبضوا أيد عضو أما مركل فرنت حبضوا قبل لابته أيدو قدوم ياشي مقالون كلا جسوا بركة عاي سيد عنوفه عديته كربعيسة لما أنتوا عين كلا سو أنا نور بقدونه مقالين سو مركل قبته إنه قدوم ينمسي يكسي جيسي والدفاع له والرب ولا لا يهي حوجن وحين حصل ده بعين كوماش تجمع بقول يهي deegaanka waasaas uu ka warbixinay ee ninkana wuxuu uga mahadcelinay dawladda deegaanka Soomaalida sida ay laba sano kadib wuxuu yiri ay dib noogu soo celisay wuxuu deegaanka ee muddo naga maqnaa ee guriyaha naga oo dib ugu soo laabanay ee arintaasna waa laga dhowrsuway Soomaalida goorta ay gabi ahaan magaalooyinkaasi ay gacanta ku dhigto inkastoo caafardu ay wali difaac adag ay ku jiraan oo leeyahay ee military Ethiopia ayaa soo dagaal gelinay maleeshiyaad kale badan soo ururiyay oo magaalooyinka hadda wala soo buux dhaafiyo waxa laga baqayaa in ay markii halkaas la isku farasaaro labada dowlad deegaanka hanjabaad culus ay hawada Soomaaliya ee gooniyo ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia iyo ergay gaarka midowga Yurub ee geeska Afrika u qaabilsan way kulmeen ee waxay ka wada hadleen bal in badda cas iyo khilaafka Soomaaliya iyo Ethiopia ee labadan waxay ka wada hadleen anorta inta badan siyaasada ee ka jirta gudaha Soomaaliya iyo Ethiopia waa mid cakiran kadib markay la isku qabsaday arrimaha badda oo muranka dhaliyay ee musabbiixna heshiiska ula galay Abiy Ahmed muddo hadda lix bilood laga joogo ilaa arinta hadda way taagan tahay ee shirarkan ka socdo ee ay wasiirka arrimaha dibadda uu xulayay anagu Ethiopia hadana badba xaq u leenahay waan u baahanahay inaan bad helno Soomaaliya inoo kumaana had gudbin ee musabbiixna heshiiska la galnay ee wuxuu difaacayaa qaladkii ay Ethiopia gashay ayuu difaacayaa midowga Afrika midowga Yurubna waxa leeyahay suuragal ma aheyn in dal madax banaan ka had gudubtaan arin la qaadan karana ma aheyn meel fiican oo wadadan ka duwan wax ku raadsada marka ee Abiy Ahmed ee dawladda Soomaaliya oo ay sidana Xasan Maxmuud oo jawaab waxa uu ku haboon oo ka bixiyay markoo baarlamaanka hor sheegay in Abiy Ahmed oo yiri Soomaaliya meeshii ay 1 km muqti ku taal ay ka dhisan lahayd wado ee waxa ku wareegaysa caalamka ee Xasan Maxmuud oo jawaab waxa uu ku yiri anagu caalamka in u wareegayna ayaga caalamka codsanayo in Soomaaliya la heshiiyo haddii heshiis rasmi ay leeyihiin ayaga markaas dhilaa Soomaaliya waa qaldanay nala soo xiriiro toos aan wada hadalna meesha anaga naga dheelayeen ayaa caalamka leeyahay Soomaaliyana la hadashay markii inaysan waxba ay noo ujeednaa in aad ay halkaas markaa la isku marmarinayo haddana waxa la wasiirka arrimaha dibadda waa ninkii fashiliyay shirka Turkiga ka dhacay oo markaasii hadalaha adag ee soo qortay dawladda Soomaaliyana ay diiday oo markaas isku dhigay markaa waxa ka hadlay midowga Yurub kala hadlay wax wanaagsan ma wax Soomaali dan waa ma aheyn oo wax kalba dawladdiisa ku difaacayo in waa wax markaas fashil doonashada uu saanay aaminsanaa oo wasiirkani waxa la leeyahay inuu wax ka dhacayna si Soomaaliya lagu taageer lahayn inay tagaan ha de waxa wax kale oo waxa la dawladda Ethiopia waxay raadinaysaa in dal ku taageero in heshiiska sharci darrada ay la gashay in musabbiixi dal ku taageeri raadinaysa ilaa hadda Imaaraadka Carabta oo markaasi loo maleeynaa dalka taageersan qorshaan wax ka wada degadahan iyo wadooyinkan tareenada isir rabo ma aha wadan kale oo taageersan waa la'yahay caalamka 190 dollar wadan intaba way diidan yihiin qorshahan waxa uu qorshe waxba ka jirin waayo laakiin Imaaraadka Carabta ayaa dawlad ka riixay ayda dhaqaale ku bixinayso halka wadana la dhigay Ethiopia la safayayna waa Imaaraadka Carabta dawladda Soomaaliya Imaaraadka Carabta oo tixir isku jireen xaaladuna ay fogaatay aan malxun hadda ay xaaladooda ay mareysa marka in Ethiopia waxay raadinaysaa dal ku taageero ama wadamo badan ku taageero heshiiskaas oo macnaha in waxa la yiraahdo musabbiix la galay in wada loo sameeyo taageero buuxdan lagu sii wano la yahay ninkilaashiyo waa maasanta Gonyo sidoo kale goolka Axmarada waxa ka soconaya dagaal kharaad oo dhacay militariga dalka Ethiopia iyo xogga Axmarada iska caabinta ee faraha ay ugu tuunka weynta ay xogganiya ay sheegeen in dhul aad u balaaran oo baaxadisu ay weyn tahay gacanta ku dhigeen saacadaha la soo dhaafay ayaga ciidamada dawladda Ethiopia ay ku dagaalamayaan duleedka Gondar oo ah caasimadda labaad ee deegaanka Axmarada halkaana ay si weyn halkaasii ay uga socdaan barakacyo waaweyn oo shacabka ee magaalada ku yaalay qaxayaan kana baqayaan mar kale in magaalada gudaheeda lagu dagaalamo ayada dawladda Ethiopia ay isku dayaysay gabi ahaanba xoogaasi inay gudaha magaalada u soo galaan duqeymo culusna
ay ka dhacaan duleedka magaalada ay ka soconayaan sargaal sare oo hadlay xogga faanana uu sheegay in ay ciidamadu ay hormar ballaaran oo dagaalkana ay joojin doonin ilaa ay gabi ahaanba uu dalka Ethiopia oo ka dhaca isbedel xaaladda Ethiopia marba marka dambeysa colaad oo cirka ay isku sii shirarisa ee goona waxaan tagaynaa magaalada jigjiga ee caasimadda duldigaanka Soomaalida xogga finance loo yaqaan federal police ee dalkaasi Ethiopia ee magaalada jigjiga waxay ka dhaceen baaleyn hanti lagu qiyaasay ugu yaraan 18 milyan hanti ka badan ganacsi gaar ah oo umad Soomaaliyeed ay leedahay ee halkaas ka dhaceen baaleyn dhanka ay waxay leedahay Addis Ababa markii ugu horeysay federal police ay hanti inta laga dhacan wax joogto ah baa la leeyahay oo gabi ahaanba aad wadi barnaamij ay soo noo macaashayaan ama dhaqaale ay ka sameeyeen inuu yahay oo isku xid waxay jiraan baa la leeyahay xoogag gabi ahaanba oo la dagaalamaya baa la leeyahay dalka Soomaaliyeed oo booliska federaalka u soo jaajusay baa la leeyahay markuu ganacsigaasi soo baxo ama dhanka ayuu ka yimaado barbare iyo tubo jaray dhankaasi uu ka yimaado iyo xogta la siisanaya gaadiidkan gabi ahaanba waa la leeyahay dadka ee deegaanka ayaa isku dayaynaa ka hortagaan xabad nolol baa la dhacay baa la yiri oo dadkaasi lagu kala ceyriyo oo dabcan ay jidka u xidhaan si ay gaadiidkaasi loo marin halkaasi oo dhanka iyo Ethiopia kore ee loo qaatay kor wuxuu kasoo kordhay halkan ee isugu gudbin doona goona waxaan tagaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda ee dalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sidaan ku soo reynba waa kii safarkii labada bariiq qaatay uu kaga soo laabtay dalkaasi Eritrea maanta wuxuu isku yeeray baaritaanka militariga Soomaaliya soo wasaaradda gaashaandiga si degdeg ah ku tagay baa leeyahay ee madaxweynuhu muxuu keenay muhawlaas cusub oo soo kordhay horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud wasaaradda gaashaandiga ee magaalada Muqdisho ayuu booqday wuxuuna halkaas kula kulmay saraakiisha ugu sareeya dalka Soomaaliya oo markaasi xoogga ciidamada xoogga Soomaaliyeed taliyaheeda Xudeej Ibraahim iyo taliyaasha dhan ee xogeenada iyo taliyaasha dhamaan ee Soomaaliya ay la kulmay wuxuuna kala hadlay qaabkii loo hawlgelin lahaa ama dalka loo difaaci lahaa ama ururka ee lagu xareyn lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin ee sanad military iyo hubna in la siin doono wixii u baahdaan oo tusaaladana dowladda Soomaaliya bixin doonto isla markaana loo baahan yahay in fadhiga laga kaco in lana difaaco in xuduudaha Soomaaliya in ciidamo la geeyo maadaama guddiga qaranka ee dowladda magacaabada 10 xubnood ay soo jeediyeen in la magacaabo in markaas xuduudaha la soo xiro xuduudaha sida Kenya iyo Soomaaliya ee luuda Kenya iyo kan ee luuda Ethiopia in labadaba la soo xiro ciidamada la geeyo halkaas oo loo baahan yahay in markaas la kontrolo in ciidamada iska soo galay arrimaha kale ee markaas ka socda xuduudaha mid kale waxa sheegay in dagaal uu la gali doono oo la gali doono urkees dhamaan ee mar dhowna ciidamada Soomaaliyeed u diyaar garoobi doonaan howlgallo ballaaran oo markaas loogu xoreynayo deegaanada Galmudug oo iyo Hirshabeelle oo ah meelaha ugu muhiimsan ee hadda ee markaas ururkaasi ku xoogan yihiin marka madaxweynaha intaas ayuu la hadlay ayuu kala wadaagay in arrimo kale asagu qorsoonaa saraakiisha la kulmayna warbaahinta isna leen loo jiraa shidow marka wixii kasoo kordha waan soo gudbidoonaa insha Allah goorow sidoo kale waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu ka hadlayay taliska militariga wasaaradda gaashaandiga waxa uu qorsheysan hadday Ethiopia lacalaba ay weerar soo qaado maadaama Xasan Cuseen uu jiraanay oo orod dheer uu bixinaya ama aad ugu wareegaya dalalka caalamka uu taageer u raadinayo ee wasaaradda gaashaandhigu maadaama taliska ciidanka ugu sarreeya tahay ee ayuu muu qorsheysanay dalka inay difaacdo horta wasaaradda gaashaandhigu waa la amray oo waxa weeye xukuumadda amarto oo ra'iisaraha ka sarreeyo madaxweynaha ka sarreeyo marka amaradaas ciidanku waa inay isku dubarida Soomaa oo ay diyaariso haa ciidamada waa markii amar la siiyo ee wasaaradda isku dubaridaysa taliyaha loo sii gudbinaa taliyaha ciidamada diyaarinaya howlaha soo dhan waa howlaha ee muhiim ah ee teda kale ciidamo waxaa jira in Muqdisho ku xareysan oo hub u baahan in dowladdu hub ay ku wareejiso in maalmaha soo socda aydana qorshaha soo socda marka howlo badan aas daba yaala shido dowladdu hub badan ay soo iibsatay qorshooyin badanna uu yaalaa marka qorshooyinkaasi waxaa la ogaan doonaa isbuucii soo socda wixii ka dhaqan galo madaxweynahana uu u diyaar garoobay inuu markaa isbeddel dhab ah u la yimaado shido goriga qodobkeenna ugu dambeeya Jubbaland waxaa la wada sugayaa in ay doorasho ka dhacdo maamulka Jubbaland sidaa kooxaha soo baxaya waxay rajaynayaan baa la yiri bilaha soo socda inay doorasho ay qabtaan kaabeeyo culus ma arkaynayo madax soo sharaxay madaxweynayaal cusub oo doonaya inay Jubbaland xilal ka qabtaan axmed nuur waxaa la leeyahay hadda ayuu bilaabay howlgallo dagaal iyadoo aan arkaynay dagaalo culus oo inta madow iyo ismaaciil u dhaxaysa ee ka socda oo xoogga xag jirka gabi ahaanba lagaga sifeynayo deegaanka kale oo dhanka ah Bulo Xaji ayadana dagaalo culus baa ka socda jooy madaxweynaha ciidanka Jubbaland weerara ay ka qaadeen maxaa ku kusoonahay dharaaqyada axmed oo sameynaya iyadoo waqti doorasho dadka la geliya rabay gobolka horta axmedowe hadda wuxuu ku jiraa arrimaha doorashada u diyaar garooba arrimaha doorashada waxaa ka mid ah in deegaano badan la xoreeyo si markaas lagu kambayn garee marka xoreynta afmedow iyo meesha dowle iyo inta u dhaxaysa kismaayo waxay dadku u arkaan inay markaasi tahay howl oo markaasi uu ku doonayo inay kambaynka ka mid noqoto
إن سي أحمد أبو مركا لو دورت مركا أريد أسوح عليك را أحمد أبو قرشيسة إن ما أهن إنه جلب قبطه ما أهن إنه بقال قبطه وإن بول حاجي يا محلي را أنتو لعس دوبلي إنه قد أحمر استواي تاسنا وحاك إعدادك ويكوية دينا يعني إنه يسان أهن دقال كرسمي اللي هو بعنا إن دقال كرسمي إنه حلو بعنا دقال جل أدلا دنكا يقول قدود يو حل أدلا يجلب يو دنكا سلو يا دابر كسمائي أحمد أبو يدوبلي لو كرس عنكرين أوتو سيف كرس رسالة لو كرا قاعدة سوين الحرية ما هذول كان جد كان ماشان ده دهك جوجا بعيدم ده جوجا حتى عيدم بدل ما هن أوركا ماشان سكوس سكان إن عيدم سكوس بدل ما هذا ما أنت عيدم ده دولة ده أما كوج بلاد ده كورا كان سلمان توي فارجنا هن مقالة معلومة يكو قاعدة هول قلا ده ها معلومة يكو قاعدة لكن سلمان توي فارجنا هن بس أبتو ما ده قالوا مايا عيدم ده قالوا مكرما عيدم ده قالوا مكرما دهك أكو قال يجلب يكو حقيه هن إن قرشان أقوم جرت لي أحمد هو هالكاسي مركو أركض أنا هول قلا ده هذا صعد يوحي كسور قلو لكن أحمد هو إنه كمبين وقلا يا ماشي كم وقته أنا حريت أن هذا يكملها يقاب كل ذا كمبين كيس إنه تعن أمسنا أدي أبو مهتم يا قوني داود يا رجل كنا واد مهتم دين برامس كشيشة قرية من فوق نعكسية حلاها جس كسوين أي سو بدلا يا نفولا عروس أي أنا لك الكرنا يا سومال يا نحرض ومسح لنا كبي هن حس الشق محمد واحد مدهن الدالة دعية أما كبي هم وطبتي ضلك اللي قد فاعلها وكل حذي برامج كسي شرقية من فوقنا غارسيا انت برامج كان برامج لما دا كل بدونه سرعي انا بدك